اسکول کان و آه میت ای وح کبرتان ارضیه مقال کلا وح کویال مقاله گروه وحنا وح کبرت کدواد لحظان ارضی هذا وح ایسر تجشی این اسکول کان تقصیانو گذا حالد اسکول کی ارضیه دیگتا مرکی هال کاسی انتج ارضیه وح کوچیان صفف وحنا دابور کتاجنا معامل کی معلمین تا ardaydan maqalka kala maanta maalmaha kale waa uga duwaneed waxayna u fariisaneen xilligan tagnay iskuulka imtixaankii dhexe oo maanta iskuulkaas ka bilowday halkan waa galaasiyada ardaydu casharka ku bartaan waxana ardayda loo qaybiyay walaaqaha imtixaanka sakariye saciid yusuf waa agaasimaha iskuulkan walaaqaha imtixaanka ayuu wax ka qaybinayay anisa xasan maxamed waa macallimad wax ka dhigta iskuulka dadka maqal kala qaybta gaalkacyo waxaan kula kulmay iyadoo ku jirta mid ka mid ah galaasida iskuulka gaar ahaan fasalka xanaanada lagu barto waxay la hadashay Saab TV magacaygu waa Anisa Xasan Maxamed waxaan u imaaday oo kaayo uga imaaday iskuulkan inaan toddoba bir joogo toddobada birina waxaan sii caawinayaa galaaskan ardada xanaanada ah qaybta isheeg fasalka adiga koowaad inaan todobada bir sii caawiyo waxaana lagu dhiganayaa ii sheeg xarfihii alfabetigii oo kale alfabetigii oo kale baa la baray a b c d oo kale xarfihii waxa la barayaa kale batajaad iyo xaadi oo kale ayagiina way qorayaan daa dhexda qoro way garanayaan marka ayaga imtixaan baa laga qaadaya birshi hadda laakiin ardadanka labada fasal oo kale baa hadda ka hormaraya agaasimaha hay-adda daryeelka iyo horumarinta dhagoolayaasha puntland ahna agaasimaha iskuulka sakariye saciid yuusuf ayaa Saab TV u sheegay in iskuulkoodu maanta uu ka bilaabay imtixaanka dhexe oo sanad kasta waqtigan oo kale la qaado markii aanu safka ardayda ee galeenna laga soo dareereyna waxaa la galay imtixaankii ayaa laga qaaday maanta dhammaan waxaa imtixaan laga qaaday maadada ingiliishka ah maadada xisaabta ah iyo maadada soomaaliga ah fasalka koowaad fasalka labaad fasalka saddexaad ilaa fasalka afraad dhanka kale sakariye saciid yuusuf waxaa kaloo uu sheegay in dadka maqal kale ay soo dhoweynayaan doorashada golayaasha deegaanka ee puntland ka socota iyaguna ay xaq u leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan anigu magacaygu waa sakariye saciid yuusuf ahna agaasimaha guud ee hay-adda daryeelka dhagoolayaasha puntland haddaanu nahay bahda dhagoolayaasha ku nool puntland waxaan aad u soo dhoweynaynaa isdiiwaangelinta iyo doorashada cusub ee ka hirgashay geyiga puntland annaga dhagoolayaasha ah iyo dadka dhagaha qaba dhammaan waanu simannahay waxaanu ku simannahay xuquuqda ay leeyihiin kuwa dhagaha qaba oo kale ayaan leenahay xuquuq dhammaystiran oo aan wax ku dooran karno cabdixamiin salaad Saab TV garow waaw asbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa